أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوبتهاي مع السند أحد حساسية وراركي وقدم بي حارق اللوغة يستي وزيركي هوري الدفاع عقران كايس لماركاسينا هوتيل كيسي اللوغو دعاي كدبنا حوق لغو صوضي حبسيقان اللدقاي مقالدة بايدة بي حارونتا قوال كباي وحا مدة ساعدة أهي اللغو حري وزيركي هوري قاشان ديك حكومة دا صوماليا مدن عبد الرشيد عبد الله محمد كاس او هوتيل كيسا او دقنا لغالبحي وركا يا شيغيا انسا عادة كدب لسيد داي وزير عبد الرشيد او اي هوتيل كي او دقنا اي كاسو وتين عيدما كاترسان كوا امان كي كوفر قلبيت كواسي او كامر قادن اي مدح وين اللفت قرين سيدين تا وزير كي هوري قاشان ديقا اياد ديمت كدب عذاد اسلا ساري ما ملك اللفت قرين يسيد او كالد دا لدى اي سميين او دياش الدخنك عبد الرشيد محمد عبد الله اي اشالي تاقين مقالة بايدبو اساقا او شرحان كرسيقا حب وقل ساقاشان يتدبو سي او اولليهي سدورشاد او قبلاب هالكاسي حرقيسا ايا لو سببيي ان اي قدم بيسو سياسد ما داما او كميد يهي سياسي انتك سوجيه دا كوفر قلبيد اي اك معارض كو اهلاف دقارين هوري ايا او تبيني عيد كستا او معارض كو اهلاف دقارين هدي اي باي دبوك دقان اسلامار كاسينا حبسي قلدي قيو دينا عكالو مجر تواحد الله يو كسو بحي سراكيش اللامه امانك اي دولد دولد كوفر قلبيد او كو ادن دعلا دا سيحاري قلو جيستي اي وزير كي قاشان دي كقارك سوماليا sidoo kale wali dhankiisa kama uusan hadlin wasiirka xariga loo geystay balse waxaa la filayaa in saacadahaas oo aadan oo la hadlayo wariyasha si uu u siiyo warbixin dhameystiran si kastaba Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed ayaa bilihii u dambeeyay ka maqnaa dalka wuxuuna ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya isaga oo haatan dib ugu soo laabtay dalka si uu qayb ugu noqdo loolanka loogu jiro doorashada federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee fadeexad xoogan ayuu wajahayaa nacam leeyahay lafta gareen isla markaasina qof kasta oo kasoo horjeedo waxa uu ku gaadhayaa magaalada Baydhabo السلام عليكم مانتا واي تاريخ تاي افرتا بشا لباد سندكا لبكن ايو لبيو لباتن وحو مدحوينها جمهوريه فدرالكا صوماليا مدني محمد عبد الله فرماتشو ايو وفتي بلارن او وهليا اي سو غارين مغالدن ادي سببا سي اي اوغا قيب غلان شير مدحيدكا ميدوغا افريكا او ميرتديسي شانيه صدناد اي كو قبسومي دونتو دلكن ايثوبيا madaxweynaha iyo waftigiisa ayaa markii ay soo gaareen gagida diyaaradaha ee caalamiga ee Boli waxa halkaas si diiran ugu soo dhaweeyay wasiirro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare mudane Abiy Ahmed iyo safiirkeena inoo fadhiya dalka Ethiopia mudane Cabdullaahi Ahmed Jaamac iyo diblomaasiyiinta kala duwan ee dalkan Ethiopia inoo jooga shirweynahan oo muddadii labadii sano ee la soo dhaafay aanay madaxdu si fool ka fool isugu iman ayaa markii ugu horeysay la isu iman doonaa si looga arinsado arrimo aad muhiim ugu ah qaarada xilligan la joogo iyo mustaqbalkaba waxaa si fiican madaxdu ay uga wada hadli doontaa sidii dib u habeyn xoog leh loogu sameyn lahaa hanaanka iyo habka uu u shaqeeyo ururka midowga Afrika waxaa sidoo kale laga wada hadli doonaa sida iyo guusha laga gaaray xakamaynta COVID-19 ka iyo dhibaatooyinka ragaadiyay qaarada oo ay ugu horeeyaan amni darrada saboolnimada xagjirnimada
iyo arrimo kale oo muhiim ah oo madaxdu inta shirkani uu socdo ay isula soo qaadi doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wafdigiisu inta uu socdo shirweynaha midowga Afrika waxay halkaas ku soo bandhigi doonaan aragtida dawladda federaalka ee Soomaaliya ee ka khusaysa sidii loo habeyn lahaa iyo hanaanka shaqo ee midowga Afrika waxaa sidoo kale ay halkaas ku soo bandhigi doonaan guulaha ay soo hooyeen shacabka iyo dawladda Soomaaliya oo gacantaysa haysta gaar ahaan dhinaca horumarinta amniga dawladnimada dhaqaalaha la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa horumarinta kaabayaasha dhaqaale la dagaalanka faqriga ayaxa iyo arrimo kale oo run ahaantii aada muhiim u ah madaxweynaha jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay magaaladan Addis Ababa waxa uu shir duceedyo la qaadan doonaa madaxda ka soo qaybgali doonta shirweynaha midowga Afrika oo lagu wado in uu berrito si rasmi ah uga furmo magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah dhowaanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mushaarkii shaqaalaha gobolka Banaadir doorasho ku galaya iyo cabasho xoogan oo ka timid shaqaalihii gobolka Banaadir. Ku dhawaad 10 dhalinyaro ah oo ka shaqeysa gobolka Banaadir ayaa cabasho xoogan ka muujiyay mushaar la'aan xoog leh ayaga oo sanad iyo dheeraad ahna ay ku guul dareysteen inay helaan xuquuqdoodii. dhalinyaradani oo qaarkood la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa ay sheegeen in muddo ka badan sanad la meermeerinayay markii dambena loo sheegay in cabashadooda uu wax ka qaban karo oo keliya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Fadeexadan culus ayaa mar dhaweed soo baxday, cabashadeena waxaan ka bilownay agaasimaha oo wax war ahay kama helin, waxaana u gudbinay agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha oo markii dambe noo sheegay in arrinteena uu gaarsiin doono Cumar Finish, laakiin wax jawaab oo cad nooma soo sheegin, ayuu yiri wiil ka mid ah oo la hadlay idaacadda magaalada Muqdisho ee Kulmiye. arrin dheer iyo mujamilo dheer waxaa naloo sheegay in arrinteena ay ka sokeyn guddoomiyaha, annaga waqtiga waa noo saamixi waayay in aan la kulanno guddoomiyaha, hase ahaatee lacagteennii ma helin, ayuu yiri. si kastaba ha ahaatee, Cumar Finish iyo dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lacagahaasi u qorsheeyay in ay doorashada ku galaan. waxay dalbadeen in arrintan uu soo farageliyo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama mushaarkii xaqa u lahaayeen ay la'yihiin muddo sanad iyo in ka badan. waxaan isugu jirnaa agaasimayaal, agaasimo waaxeedyo, shaqaale isugu jira, kuwa xafiisyeed iyo kuwa nadaafadeed, ayuu yiri mid ka mid ahi oo la weydiiyey qaybaha ay shaqaalaha mushaar la'aanta ka cabanayaan isugu jiraan. ma ahan markii ugu horreysay ee shaqaale ka tirsan gobolka Banaadir ay ka cawdaan mushaar la'aan, ilaa haddana ma jiro wax war ahi oo ku aadan arrintaani oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. si kastaba ha ahaatee, dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Cumar Finish ayaa hantidii ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba isku dayaya in ay doorasho ku galaan, islamarkaasina laaluush xooggan ay ku dhiibaan. dhinaca kale, askari si jees-jees ah ku dilay maamudda ah oo haddana diiday in la badbaadiyo. askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka Muqdisho ku dilay hooyo Khadiija Maxamed Nuur oo ahayd haweenay aad u weyn. askarigan ayaa hooyadani dilay waaberigii hore ee jimcihii, isagoo diiday in lasoo qaado goob caafimaad ahna la keeno, taas oo keentay in dhiigbax ay u geeriyooto hooyadaasi. haweenaydani la dilay oo da'deeda lagu sheegay 50 jir ayaa maqaaxi ku lahayd deegaanka ceelasha biyaha, iyadoo gacanta ku haysay nolosha 4 caruur ah oo wax barata iyo waalidiin oo da'ah. ehelada maama Khadiija oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in askari ka mid ahi ciidan aad u hubaysan oo gaadiid beebayaal ahi wata oo ka yimid dhanka magaalada Muqdisho una socday dhanka Afgooye uu dilay haweenaydaasi. sidoo kale, ehelada oo tilmaam ka bixiyey ciidankaasi ayaa sheegay in ciidankaasi laga kaxeeyey xerada Nacnac oo ku taala degmada Wadajir, isla markaasina ay u gudbeen dhanka iyo degmada Afgooye. waxay sheegeen in askarigaasi uu si jees-jees ah u dilay maama Khadiija Maxamed oo u soo kallahday in ay shiddo maqaaxidda inta aan laga soo bixin salaadii subax ee Jimcaha. ugu dambeyntii, ehelada waxay dawladda ka dalbadeen inay u cadaalad fasho oo lasoo qabto askarigii dilka geystay ee dilay Khadiija Maxamed, ee haddana dadkii goobta ka ag dhowaa u diiday inay u qaadaan goob caafimaad si nolosha loo badbaadiyo. si kastaba ha ahaatee, waa uu dilay, islamarkaasina waxa uu yidhi dhaawaceeda lama qaadi karo. ugu dambeyntiina waa ay geeriyootay. dadka ceelasha biyaha ama ka agdhowaa halkii lagu dilay ayaa aad ula yaabay, isla markaasina dhaqanka askarigaasi
ayaa iminka waxaa la leeyahay ninka hooyadaasi sidaa u galay miyaa shacab rag ah dhaafaya dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.